maayir ka degmada Ceyrigabo Ismaaciil Haaji Nuur oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceyrigabo ayaa ugu horeynba ka hadlay saameynaha abaarihii kala dambeeyay ay ku yeesheen dadka ku nool gobolka Sanaa gaar ahaan degmada Ceyrigabo waxana uu sidoo kale maayirku ka hadlay hay'adda FSU ee hay'adaha kala duwan u qaabilsan sahaminta deegaanada ay wax ka qabanayaan isagoo maayirku sheegay in ay war khaldan ka gudbiyeen degmada Ceyrigabo waxa jira degmada Ceyrigabo waa nabad alxamdulillaah waxaa jira abaaro isaga jooga muddo dheer dhowr sanood imika soo socday dadkuna ay xooluhu yihiin aada iyo aada u yar yihiin waa la caloobay dhibaato badan baa dhacday walilaa alxamdi xoolihii weli ma tarmin aada iyo aada bay u yar yihiin dadku wuxuu nafaqada ka heli jiray oo ku ladnaa hay-adaha caalamiga hay-adaha maxalliga labadaba oo waddaniga ay ku ashinimiga labadaba nasiib darro waxaa dhacday muddo dhoweyd inay halkan dhagi wax soo maray qoladeedu FSU oo u sahmisa hay-adaha abaaraha iyo dhibaatooyin hurka ka jireen ma garanayo sida u dhacday waxaa la yidhi FSU waxay tiri degmada Ceyrigabo dhibaato badan kama jirto waxay ila tahay kuwaasi kuwa meel maray inaanay ahayn dad xilkasana inaanay ahayn bay uga kaayeen sababtu waxa weeye degmada Ceyrigabo waa degmo ballaaran hore degmo ahaan waa degmo aada u ballaaran waxay ka kooban tahay bad buuro bannaan ayay ka kooban tahay waxaana filayaa degmooyinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waa degmada ugu weyn Ismaaciil Haaji Nuur maayirka degmada Ceyrigabo oo hadalkiisa si wata ayaa ka hadlay baaxadda ay leedahay degmada Ceyrigabo iyo saameynta abaarta haatan ka jirta ay ku yeelatay bulshada deegaanadaasi isagoona hay'adaha kala duwan iyo xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay degmadaasi buuray leedahay xeeb bay leedahay bannaan bay leedahay intaba abaartu waa saameysay muddo isaga joogana abaaray ahay waqtiga roob diyaarinta way jireen lama soo kaban xoolihii waxba ka jooga laakiin baahidu waa shideedii xooluhu way yaryihiin aada iyo aada bay u yaryihiin arrintaasi meesha ka soo baxday ma garanayno waxaan leenahay aanu u sheegaynaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga labadaba in abaartu kulushahay waqti kaleleedna la galay biyuhuna ay dhibi ka jirto xaaladdu ay tahay baahidu aada iyo aada wax loogu baahanyahay idii warkaa keentayna indhaha macalina ha la yimaado ha la eego ha la arko waan leenahay geesta kalena waxa uu maayir Ismaaciil ugu dambeyn beeniyey warka ay soo saareen hay-adda FSU halkan jiraan warkaas warkaas waa war ma dhabaysa waa ay wajidana garan mayno dadka noocaasna in dadka dhulka loo soo dirin ayaa loo baahanyahay waxaanu gaarsiinaynaa maanta dowladda hay-adda caalamiga hay-adaha waddaniga intaba in abaartiina kulusha ay kalena la galay baahiduna ay xoogan tahay cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceyrigabo